aragta sharciga iyadu ay wado inuu muhiim yahay sharciga lagaba muhiima sharciga dalkan iyo dadkan anfacaya muhiima sharcigii waxyaabaha hadda socda oo ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay-adaha tusaale yar hay-adan xogta qaranka hay-adaheenna hadii ahay wasaarad hadii ahay ciidan waxay soo mareen iyagoo awood leh isheeg baysas leh xogtooda dhowso tahay dadka kasoo shaqeeyaan uu soo joogaa joogaanna umaana soo joogin laakiin tobankii sane ugu dambeeyey waxay ahaayeen aas aas adigoo waxaa saasaya marka inaad wax waaweyn oo waxbaa la ilaalinaa iyo waxbaa laga shaqeynaya in la yidhaahdo anigu sax uma arkano waxaan sax u arkaa waxyaabaha oo nolosha dadka la xiriira ay ugu horeeyaa dagaalka hadda socdo dadka isbaabiinayo iyo waxyaabaha dadka baabiinayo in laga shaqeeyo shuruucda dadka lagu badbaadinayo dalkana lagu difaacayo hala soo hormariyo yaan shuruuc aan jirin oo aan shaqaalo lahayn oon xarumo lahayn oo cid ka shaqaysa hadda aysan jirin oo hadda la samaynayo yaan baarlamaanka lagu daarin dadka soomaaliyeed lagu wareerin shuruucda dalka iyo dadka anfacaysa ee dalka ee dadka lagu badbaadinayo hala soo hormariyo oo ugu horreeya sharciga la dagaalanka argagixisada hay-addan xogta qaranka tusaale yar waxaa jirta hay-adda nabadgelyada qaranka hay-adda nabadgelyada qaranka waxay ka shaqaysaa hadda shaqadeeda ugu badan 95% shabaab inala dirir keliya wax kale ka shaqaysaa ma jirto dalkii oo dhan dowladdii oo dhan waxay ka shaqaynayaan amay ka hadlayaan shabaab inala diriro wax kale laga shaqeeyaa mana jiraanba marka anigu waxaan qabaa dalkan dhibaata ku jiraa dhibaatada uu ku jira aan wajahno shuruucda calaaqada lale waxa hadda socdane hala soo hormariyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.